arbaciisa kasoo jeedo waa baaq aan u dirayno dhammaan dhallinyarada mustaqbalka iyo aayaha galbeedka gobolka City u taagan. Waxaan leenahay shir dhallinyarada ah ayaa ka dhici doona magaalada Dirdhaba axadda fooda nagu soo hayso hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo xagga lagu wada tashan doonaa arrimaha tolka iyo danta guudba iyo aayaha Cityba. Marka ilaa toddobaadka inta ka hadhay baaqaa waan wadaynaa. Dhammaan dhallinyarada galbeedka gobolka City u dhalatay waa inaad ka soo wada qayb gashaan, fadlan inikoo raalli ah, si aad dalkiinni iyo dalki iyo dadkiinaba aad u daba qabataan. Waa shir wada tashi ah, waa shir aayaha iyo galbeedka iyo mustaqbalka City lagaga hadli doono. Dhallinyarada kaleete ee walaalihiina, waxaan u halgamayno in cadowga maalin kasta saa ugu hor joogno. Sidaana noocaaye waa darteen galbeedka gobolka City sidii u xoroobi lahaa, wayaan waxaan ugu dhabar adeegnin cadowga intaad ceeb dhabarka ugu dhiganay. Marka dhibaatadani waa annaka oo midowno oo danta dalkeenna iyo dadkeenna ka talino. Maanta waa dhallinyaro waxa mustaqbalka laga sugayo, waayo maxaa la yidhaahdaa, maanta waxa dhulka la wareegayo waa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka ubaxa soo kacayo. Weeyaan Ilaahay bay amuurta u nagidahay. Inta bejkayga ku xidhana sii sheergarayso oo dhallinyarada galbeedka gobolka City dhammaan magaalada Dirdhaba, jimcaha waa inaad ku wada xaadirtaan 9 degmada si looga tashan lahaa galbeedka gobolka City iyo xaaladan ku suganaya iyo isbeddelka Ethiopia ka dhacaya. Saan ula jaan qaadi lahayn annaku handaanahay ka dhallinyaro ahaan, anagu Dirdhabaan ku suganahay. Inta walaalahay ee dhallinyaro ee aqoonta leh wax maamuli karayso, inta wax garadka ah, waa inaad galbeedka gobolka City ku soo wada xaadirtaan. Waa dhammaan, waa baaq. Ciddii daawata barnaamijkayga waa inaad sii sheer garaysaan, waayo haddeeta waxaa laga tashanay. Waan soo caytannay, wax walba waan soo samaynay, oda cali afkiisa waan joogsanay. Si kastoo isagna noocay waan soo kala biyacnay. Imikaadita maxaa la gaadhay? Waa markii danta dadka iyo dalka iyo galbeedka City laga shaqayn lahaa, waayo dowlad ma haysano 3 sano 4 sano iyo barbuu dagaal nagu socdaa. Dowlad ma haysano dadkii annakana xukumeen waxay noqdeen waraabayaal, iyo dad dadkooga cunay, iyo dad dhulkooga iibsaday, iyo dad dadkoogii xaraashay bay wada noqdeen. Ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, tuudoomood isku wada dar. Marka maanta isbeddel inuu dhaco ayaa la rabaa. In aan noo aqbalo haddaan nahay dhallinyarada galbeedka gobolka City, inaan qalbiga ka midowno, inaan maxaa la yidhaahdaa, maanta waa social media waxa lagu halgamayo. Run haddaan isku sheegno, wallaahi oo billaahi baan ii sheegay, maanta social media baa lagu kala horeeya. Yaa social media iyo activist maanta hadday dhallinyarta galbeedka gobolka City say hadday kulmidaata wada kacday, maanta baraha bulshada soo wada gasho, casbibay Ethiopia dareemaysa, canfarina way joogsan lahayd. Dadkeenu ma fahmayaan inuu social mediagam yahay dagaalka koobaad ee maxay ahayd qadiyad lagaga hadlo. Muxuuba mutaystay baaba lagu leeyahay maanta. Intaasoo kun oo cadow baan leenahay, intaasoo kun oo cadow baa weerar igu haysa, waa la iska wada arkaa. Waayo qofku maanta hadduu gacanta ka dagaalamayo waa nin dhulkiisa difaacayo. Dee maxay dagaalka unbu ku jiraan? Di nasiib ahaan, haddii nasiib gacanta lagu dhigo qofka dagaalamayo, maayo dee lama arkayo oo lama garanayd hebel baa dagaalamaya. Halka canfarimo odhanayso oo ma soo qabanday qabato oo qof shacab oo qof dagaalamayo la qabto, maxbuus unbu ka mid yahay. Laakiin qofka social media ka muuqdo ee markasta social media ka maxaa la yidhaahdaa ka hadla, wuxuu ka dhigan yahay waa qof qofkaasi lid ku ah oo adduunka oo dhan buu ugu necab yahay qofkaasi uu lidka ku yahay. Waayo hadduu helo ifka iska daakhirina ma saamaxayo. Waxaan arkay cawaalo ku yaroo la yidhaahdo yaa soo dhigay, soo boostigiray, anoo waan kasoo laygtay, waan kasoo qaatay. Wuxuu yidhi 20 qof ee ugu saameynta badanne, wuu yidhi dadkeenu commentiga nacaimika canfartaasi siday noo caayeyso
social media gana nooma soo galay aan fartaas meelna naga ma saarin laakiin ka yaray maxay postiga soo dhigay maxay falcelin maxay maxay dadkii halgamay maxay u kala reebtay maxay kan kale tan soo falcelintii ciisa ayaa laga yaabay commentigi intoo saa waxri akhri akhri yaabki bay ga dhamaad waayo qof kasti inuu halgamay handuu sida u jecel yahay waxaan leeyahay dadka maxay yiraahdaan handicapinta maxalida maxay wax qoraalada soo qorqoray qof kasti inuu halgamay handuu jecel yahay adoban maanta isayna social media waa laga hadlaya adoban haqiiqan tii la isku sheegay ciiso waxban yaalan la isku qarqarin qof kasti wajigiisa soo tuso oo tolkii ama had wajigiisa ha u dhigto oo ha u hadlo maanta ay ka xuntahay ma jirto tolkii dhibaato ku jiro waayo halgan kuma ay ku qoraal lagu soo qorqoroono la halgawa la halgamay leeda maxad afka uu laga sheegay ma waa ku wajigiis aan ku wajigeegan tolkay u dhiganay oo maanta intaas ku noocdo baan leey telefoonkayga markasta wuxuu dhanyaani way wadar kan qofka ila joogo iyo marxaati ah la 24 ka saacad qofkii doonay inuu xaqiiqsadno whatsapp ku aanu soo sheer gareen way cadawgu weerarku u nagu hayo social media baan ka halgamay markii 20kii qof ee 2022 ugu saameynta badnaa ayuu kiira soo dhigay kiiraaba commentigiya lagu wada faaleeynay ma isaga la halgamay isagu wuxuu sheegay wax qabadkii dadkii ka soo halgamay ayuu meesha ku sheegay dadkii social media ka dhex muuqday ee tolkood wajigooga iyo afkooga iyo ma iyo maxay ahayd wax kastaba u huray ayuu sheegay xaqiiq buuna ka hadlay waayo sababta muxuu u sheegay uu leeyahay dadkeen ciisa ayaa ka wada falcelinaya sidii dawo qof inuu nacam xaasid oo kale tade laga wada xumaadayba maxay dadka 20 qof maxay qabteen war wajigeegan cadawga inta la eegaan u dhiganay oo dadkeega nafteeda iyo maalkeega wax walba iyo maxay iyo xuquuqdeeda ma aanu wada hurnaanay عندي كابين باودتين انتو دا قلدا دحيدا قرال الكسو قرتيني انا عينا تاريخ دا نسيت كو جليسين وعقلي وحن شقيني نويل وارقفكي مح السوشيال ميديا ما انتو حي تاريخ دحسيسا قفكي لايف كسدا او سو جلي جوكتو تولكي ما انت غرب استاغو دباتا دا عنفرتو دقيقه دقيقه دا لايف كو سو جلي قفكي غرب جوكسد اي تاريخ دحسيسا وحب بين يالا لا اسكو شيغين social media ninka inuu gala doonayo soo galo sida uu cado wa maanta wajigaaga maanta meel kasta laga barto dagaalkuna waa ka social media ga wad kaftamaysin wari ama maxay wari lagu wada jira dadkeenu iyakiiba xaasid isku riyay ku wada jiraano kaar boost ugu soo gaayno iyo qanciyorta salaalahan leenkigeena u yaala salaalahan u qanciye 20 qof ee ugu saameynta badane ka waliba aniga ka hadii la doonana aniga ka ku ka maanta galbeedka gobolka city wax ka hadlayo oo xaaladda dhabta ee galbeedka gobolka city ka jirta ka hadlay aniga qudhaata jira mishaar kuma qaato dartay baan maxay shaqadii neystay tolkay dartii baan uga soo baxay ma halganta ka xun ba jirta war ciiso riyad ku jirtiin wax wax wallahi muruga ku gelinayaa jiraba dadka qaar markaad u maxay aad u fiirsatid marka wax ay u sheegay u dhaqmayaan halkaad u fiirsatid waxaad moodaysaabayaa la qofkan aqal ilaahay indeeday maxay waxba fikirin ee tolki ka fikirin maxaaba ka galay busko dhan iska dhaaf laakiin anako kaleeyte ma jabayna dewaayo maxaan u jabayna waa qadiyadan waa dadkeegi ba meesha ku dhamaaday dalkeegi ba ku maqan qof kasti aan waxaan u soo qoray kaliyaatay maanta maalintii la isfaaleen laha maaha maxay kaliyaato maanta wali halkeegi xornimo halkeegi wali ma gaarin marka la isfaaleen doono la is amaani doono dib aan noogu dambeysay maanta halganku wali fari kama qodno ya aqli ama aqli gaabti oo dhanba xalay oo dhan soo hebel maxaad uga reebtay hebel kale tamaad war hebel la soo fadhiisto social media ga farabuto waahid baan ilaah handicapin ba wadatiin asalki ya biin wase magac ciisaad ku wada tumatiin oo ku wada ciyaartiin wani caayniki waxa tiin be ish kolkaaba la isku soo wada masgabe 20kii qof ba laga wada xun yahay oo lagu leeyahay maxay maxaal loo soo war we naftoodii wajigoogii maal ku alkaabad soo wada galeysin oo isugu wada qarinaysin oo sawirkiina facebook ina la arkaad ka qabqaysin annagu maxaan nahay dad iyo hooyo qoys baan wada dhalaana kaba oo sidaan noo jecel oo maanta inaan social media wajigaaga aan cadaw yeelin qof kastaba uu jecel yahay waayo handana danta tolkeeganka ayaan ka wada raacnay war aqal yeesho oo dalkiina iyo dadkiina u fikira maanta dhibaatooyinka galbeedka gobolka city uu ku jiro
dadkeenan ba ka dambeey haaran ilaahay ilaahan daa laga baqo ma dadkii masaakiinta un ba meesha ku dhamaade nin kastiba diri dhabu iska dhex mushaaxaya nin kastiba shalka abu sharaab ku wada qaadanay nin kastiba ina bilad loo xidhan uu doonaya taasi ma shaqeynaysa saaxib taariikhda xusi doonto qof kastiba wuxuu galabsaday qof kastiba wuxuu shaqaystaba maxay ayaa maxay la isku baaq diraya annaku maalku ma qabna social mediagan hantinaga ma soo gasho cidna caawisona garab joogta ma jirto run aan dii la isku sheego cid mishaar nagu siisa ma jirto laakiin dhiiggeega iyo maxay ahayd iyo dadnimadeeda iyo jiirkeega ayayuu tolkay sidaa ugu wada dhex samaysan ya ninkay dad halkaa ka jiraan damiirkiisumaba siin karayaba annaku maanta cadow baan isaynaa cadowgeyga koowaad ani wallaahi marmar wax iga xanaajiyo si yaroo dhayeel baanan ku cadhooda waayo social mediaga waxaan u daawan la'yahay waxyaabada iga cadhaysiiyan anu ma daawado social mediaga waayo qadiyadadeeda waxaan ku dhahay waayo social mediaga waan kacaa markaan daawado anigu waayo waxyaaba xumaan ii gelinaya baan arkaa maxay dadku say u dhaqmeen say kusoo boosta garaynayn anii ma cajabin waayo dadku maxaa qofka kulka ugu horeysa waa inuu dadnimadiisa iyo dadkiisa waa inuu xilqaado meesha u soo joogsado waayo waxaa iska jira dad shakhsiyaad ka hadlay dad shakhsi u hadlay baa jira dad maxaa qabiil ahaantiisa iyo isaantiisa ka hadlay baa jira war maanta taa miyaan joognaa ma miyaanan u qalannaa walaalahayow war hantashanno meel aan ka muuqanno maanta tolkeen iyo dalkeen iyo diinteenna si aan u difaaci lahayn nin kastaba oo inay ka go'naato halganku ma ahayn wax ma ahayn meelaan yar laga soo qado waa mid quluubtaa weeyaan waa mid quluubtaa inaan telefoonka ka soo dhex baxun sa awada cuno waa walle oo bille dadka adduunka oo maxay dadka aniga inta ila saaxiibka ii dhow ee qaraabada way ii wada ogyihin iyo dadka inta meesha aan kolkaa ku sugan ila joogto telefoonkaagu waa maxay salalaa telefoonkaagu waa maxay cadowga inta lacag waa maxay adigu inta lacag waa maxaad ma dadkaad ka gooniteen mise social mediaga markaa soo gashid adigu wax dadka ka gaaraad sidataa dadku waa ka social mediaga soo wada galo adiga cadaawadda inta lacag ee dadkan kuu qabaan maxay tahay anu waayo maadaamo de quluubtayda ayaa dadkeega la jirto dad way iska wada arkayaan dadku inaanu daacad dalkeega iyo dadkeega ugu halgamayo way iska muuqataan waxa jidhkaygu diidana ma qaadan karee damiir xumadaanu I don't care waa runta marmar dawan iska cadhooda waayo waxyaabo xalay oo dhan baan wax akhrisanayay waxyaabo iga yaabiyay oo maskaxdayda geli kari waaye ayaan arkay waayo kolkaa de tolkaagu de qofka maanduu khalad leeyahay waa inaad khaladkiisa u sheegtaa maxaa qof walaalkaa ah maxaad haddii la ammaano sideed uga xumaan war ma cadowba innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahayow nolosha baan daa laysku quurayn waaba dhibe ishaar garaya ilma dareen anu waxaan la dirinaya in la dagaalamayo waa dadkeegu meel ha ka muuqdaan dadkeegu hadaf midaata yeeshaan dadkeegu meel quraata ka soo jeedaan maanta waxaa galbeedka city la iskugu yeedhaa dhallinyartaasi u midoobi lahayd ay dalkoogii iyo dhulkoogii u soo ceshan lahayn qof kastiba niyadda calool xumu habeen kasta ku seexdaa qof kastaba inuu farxo war maxaa la yidhi intoo layska dhaafo nin kastaba jiidaha iska xaadiriyo nin kastaba halganka meesha uu ka gali kara ku social media ku fiican social mediaga sideedaa soo galo mid heesaha ku fiican sideeda heesaha soo galo midka gacanta dagaalka ku fiican ee maxay ahayd ee doogta yaqaano dagaalka galo dhulkiisa iyo dhulkiisa difaacdo maxaad warka iyo sheekada iyo sheekooyinka badan iyo sida yare maxaa la garbaha loo sheekeeya qalada laga soo dhex shaanteeyo I don't care ma qaadan karayaan xabada waan diiday anu salalaan daanahay hadafka cawaale aad iyo aad baan laga soo wada horjeeda ma sidaas ma qurux baa daanaki haddaan isku wada maqannay meelba ma gaadhayno run haddaan isku sheegno weyaan annaku kolkan quluubta ka midowno in annaku isjeclaano in annaku midnimo keenno in dalkeenna iyo dadkeennana saabaan jacaylo ku keenayna dhireeya fikira garnaata dirdhaba jacayl baa lagu yaqaanaa xusitaan baa lagu yaqaanaa magaalada midnimada lagu yaqaanaa magaalo soomaaliyeed baa lagu yaqaanaa waayo waa inaan midnimadeenni iyo jacaylkeenni waa inaan dhallinyarta galbeedka city waa inaan soo celisaan ood shid midaysan qaarunba hoosoosi xitaa shir handuu jiro dadkoo dhan loomooda sheego maxay ku dhacday
dad kordan lama tii qaran ba hoosos yar laga yari war qadiyada wixii qusayso dhanba qaloo diro maxaa laga soo wada qayb gala shirka sida ragayga meesha la go'aan la wada qaata kama dambeysa qof kastiba kaalinta loo dhibo inuu ka soo baxaa adiga kale tan dhashay ka bidhiidan iyo anakan cidna nagu daadisay oo cadaawad badan baan noo sameeyseen halkaan dan maanta ku dhiman cid war naga haysa ma jirto I don't care wa xaqiiq kayaba qof kastiba sidoo u jecel yahay qof kastiba in la amaano in maxaal ila social media ga soo dhigi maxaad la soo dhigo qof kastiba in maxaad ina wanaagiisa laga shakay sidoo u jecel yahay dalkiina iyo dhulkiinana sidoo u jeclaan iyo dadkiina oo sidaa life ka u soo gala oo sidaa dadkiina u dhiri geliya yaa waan iniga baahan kolka qof kastiba wuxuu mutaysta waa lagu amaani laakiin halay amaano mana muuqanayo dadna waan daba joogiyo maxayd maxayd waan daba joogi I don't care I saram in designat nagar afar in doona juntaano junta min kala kalbad afar maalat ashabarino ashabari lama waqat min chilbad bagara inya sinhonno adoo waxaan iska celin kareyna markaan anaku quluubta ka midowno in jacayl aburun war inta xumaanta isku haysay walaalahayna waxaan ilaahay qalbiga iska saamaxa dar ilaahay isku saamaxa oo calool xumada iska dhaafa wallahi oo billahi baan igu dhaarte waa bila quraac baan saacada ku soo gaaray waa arana waxay igu soo gaarsiisay waa wallahi oo billahi oo talaahay qalbigan ka midoobayna dalkeenana uu xoroobi hantana anaku isjeclaan inta xumaanta isku haysay walaalahayna fadlan waxaan iga codsaday inta iska dhaaftiin hebel baasidan yidhi hebel ba waxaan sameeyay inta iska dhaaftiin qalbiga kamidooba dar ilaahay iyo jacayl aniga adiga qabtaan darteed isku saamax walaalahayow wa fadlan waan iga qoday handuu inuu dalkeena ay soo dhamaato wax walba soo dhamaad hadda Ethiopia waxay ku jirtaa wada tashi baa lagu wada jirtaa go'aan baa la wada qaatay qabiil kasta iskiisi u shiraya maxay Soomaalida waxa tan nin isbi u kala shiraysa ciiso dhalinyaradaada isku keen ahad nin laga waaya diri dhaba waa inuu jirin dhamaan sagaalka degmada waa iga baaq waa iga dardan hadda dalkiina jicishin oo dal jacayl nigu jir oo halgameysiin ay niga daacatay sida maanta u jicishin dalkiina u jiclaada wa billahi tawfiq waana nijeclaanu waana dhirigelin waxaan saan nigu canaananay xalal xumanayga ma ah weligay qof ciisaanu calool xumo ma qaadi weligay qof ciisaana madaba joogsanino maxaad hadal lama daba ordin waa baan ka xishoodaaba hayta handan xumaan isku sameeysna aanu markaaba aanu dadka soo laamaanahay qofkaanu cadoodo xitaa ilaahay wuxuuna jecel yahay qofka markaaba soo noqdo waayo anigu intaa cadoow baan leeyahay maanta iimaba joogaba dawaayo tolkay maxaa qofkii xumeeyana isagay u taala ilaahay baa isaga kule qofkii aniga wanaagay ka shaqeynay ilaahay baan u inaan dadkayga iyo dalkayga inaan daacad u ahay oo nu shaqeynay oo ummadeeda had iyo habeen u soo jeedo on social media cadawga hortayda ay muraadisa ay wada caayaan commentiga aanu hor joogo ilaahay ummadisa ka mar khaatiyan aakhirayna been shaqeynin ifku waa inyar aakhirayna been shaqeynin ha amaanta saadu jicashin waan ku farxay xalay tole commentiga boqol iyo minaamin ba ka bixisay sala isku celcelinay kiiraan amdabka la saaro hurdo waa loo diiday walaabaatanka qof ee ugu saameynta badan aan duu yahay walaalihiin ha labaatanka qof ee ugu saameynta badan aan duu sal ku soo qoray inta kale ay tahay walaalihii ee geesiyada kula jirta cid ka xun ma jir barnaamijka dadada dadkeenii baa ila soo hadlay waxa la dhin shir baa jira dhalinyarta waa Ethiopia arta ida waxaan kaaga sheekeynay Ethiopia Jordan dhamaan deegaanada sagaalka deegan macal deegaanka Soomaalida nin iyo shirba lagu wada jabeel kastaba shirba isugu jirta waayo isbeddel baa dhacay madaxweynayaashan deegaanka waa la wada bedelaya dhulka dawlad cusub baa ka dhalanaysa markaasi waxa dhalinyaradu mustaqbalka ha gacan qabato maanta galbeedka city dabinkii hore ku dhacay maayne dabin kale to ka fiican oo maanta waji fiican oo dalkeena iyo dadkeenaba badbaadiyo waa inaan ku dhiri gelinaa oo baaq dhalinyarta galbeedka city oo dhan waa inay diri dhabays ku yimaadin oo shirka dhalinyarta waa inay ka soo wada qayb galaan baaq u dir baa layga yiri markaasi waxaan leeyahay dhalinyarta horta edda waxa xalay dhacay wuxuu yiri inin baa soo dhiga cawaalo la yiraahdo wuxuu yiri labaatanka qof ee soo halgamay ugu saameynta badnaa galbeedka gobolka city buu magacdii buu soo dareeriyey uu soo qoray
markaasi dadkeeniba waxay wada nasahebel sideed uga reebta heb aniga sideed iga reebta maxaa wadadan hada meeshaba ku jirinba markaasi qofkanti wuxuu jecelin magacaana am intaa wiiltaaru soo dhigay waa facebook wuxuu soo dhigay ma inso beej aanu wuxuu soo dhigay oo maxay dadku intaa dadku oo qofay ka falcelinayeen ma waa facebook isira wuxuu soo dhigay waxa la wixii dhalinyarteena hayo dhal galbeedka noqoto wallahi ka dad aan aan ka dhaxarkay ilaa anigana igu daro xamaasad way gelin marka wuxuu ninkasiba maxaa aniga la iga reebay maxaa hebel loo gelin waayo ninkasiba ku dooday marka waxaan ka xumaaday anigu wax kale kama xumaanin dadkaasi sidaa magaca u wada jecelle sidaa magaca ugu doodayo dadkooga intay social mediaga usoo fadhiistaan maalin quraata sidaa ugama ehadin midda igubaysa quraata aniga waa taa war eddu horta assalaamu calaykum wacalaykum assalaam warun lacala wallahi qaldanaha iyo saxanaha waa la ysku wadaa oo way wada dhasheen warun haddaan idhaahno meel tuur leh toosisidna way kala burburi oo way jajabi warun markaan waxaa jira dad maxay ahayd uqdata nafsi hayso xitaa isku maqanoo darilaa iskaga buko turkiyana qabiil kastana uu ku jiraa gaalada aad arkaysid buu ku jiraan laakiin inagu xeer buu samaysteen waa runtaas marka looma fiirsado jawaab male nin waalani jawaab male allaha caafiyoon buu leeyah a marka hadduu doonayo isba muuqaaduu qorqora uu yidhaahdo aniguna intaa ilan qof waliba inta uu ka helay ama cajabisay yuu soo dhigtay adiguna intaa intaad qorqoratid soo dhigo ilan facebook baad leedahay intaad usoo quraysay ma tahay mise maa waa run wuu leeyahayaniga qof weliba caan ka dhigitaa qof haddii layga reebo baashkaygaa soo dhiganayaayoon aniguna intaan rabo soo taxaya waxaan waa kampanyo kale warun markaadoorashaabad moodaa ina dadka laga ha dadku waxaad moodaa inaa garaadka ugu yariyo waa anigaale halkan anigaaladiide waa xin xin baa ku jira waa xinkii canfarta oo kaleeta dee anigaale halkan anigaa lahaan jiri mashaqaynaysacanfarta laftigeedu hadda ma wada xumo lanfar meel kasta way joogtaa ilahay naga badbaadsidooda iyaga laftigooduba way leeyihiin kuwa sidaa isku jiita oo lugaa isdiidanaya in xuniya meel aan turxaan lahayn ma jirto qaldanaha iyo saxanaha waa la ysku wadaa marka dadkuna ma wadaaga haddaa tiraahdi qof kastana waan u jawaabaya adaa ku daali kuweyna bukaallaha caafiya la yidhaahdaa intaan ii dhibatayna allah unaxariisto intaa dhibaataysanna allah dhibaatada ka saaro marka qolooyinka naga buka ayaa lagu daraa intan waayo madaxay ka bukaan oo waxa weeyaan way labisan yihiin waa waa la labisan waxaa la yidhaahdaa waa la casreysan waa sida casreysana dawo male ilaahay baa daweeya marka hurdaday badsadaan iyo maxayda nafaqaday qaataan baa u fiican dee dhulkan isulaaba jiro dib baa loogu dhigaa cashare lama bogsiin karo adigu isku koobna waa la yidhahdaa isku filaashaa la gaarsiiyaa dadka qaaraa la celin kara telefoonadana way wada sitaan oo la sheekaystaa la yidhaa marka ku daali waa lagu daalayaa dadka haddaa tiraahdaa u jawaabtid waxaan u sheegayaa dhalintaa ciise maanta itoobiya joogta shirar kale war intiina caqliga u saaxiibka ee caafimaad qaba caqligoogu talo u dhiibta nin buka oo dan kuu lahayn oo waxba kuu taraynin oo arrintaada gelaynin ilan maanta waxaad leedahay oday mas-uulkaa salalow oo aabbana reer kastaba oday baa aabba u ah odaygii aabbaasu ahaa haddii aad gar darantahay inuu magti bixiyo weeyaanoo reerkii kale uu yidhaa raalli ahaada uu kaa qabto soo maah haddii aad gar leedahayn inuu gartaada kuu soo hooyo weeyaan dee ciise maanta ragga ay aabba ka dhigteen waxa weeyaan kuwii garta lahaayay u talinayeen iyayba iyay ku gardaro dusha ka saareen oo way gabeen dadkoogiiba iibsadeen marka de waxay noqdeen inay kaa eexdaan
وهنغوري هنغوري ونسيف كا قادو كالي صح انو وحن ولن لاي رقا عقلق صاحبين كو اسيدا اذن اللالية قا عركالو بضن او دالك يددك با وحق بان كرا او دباتا دا كدي دي ايا جرا نين ايان كلو او ايان مالنطا دباتا يسانتا وحبا كو تريني مالنطا ودن كاليين كو ايمان ايا ورا لكا شنيني عيسو هذا عقل عقل جن عفوا وردتك دتك إمي كبا ما جع أو أرض يا إمي كبا ليس كما تقول درت ذكوايو وردتك محل ليدا ده ومحد هنقولي أرض يا محل ده حلدون كه أردونا دت تلقي كده الحاري جور إمي كبا كسيف وجنك أنا كواك أنت أنا نقول سوشيال ميديا كهله بلا شك أنا الكاسكفدي أنا بقول أنت أو الدولة أنت أو دب محل دب هباين أنا ولا سمي أنت أو ما مولنا ولا سمي دب هباين نقول سمي أني ومالك وراتي حل علي بيبلد أفتح حتما صمرس ومن بانينا وأيوه محددك هيجي دول مجاي كجيران يوم حي دباتي كجيران منارك محل باب إيدا دمي محبوبة يبي على حل اسكو على مساره وحب يقوم يعلو ومن الربا حنك يقول قلوب تهدن حتاكم أجر دات كل لكن فكر كوغ أنا مارك أنستاوى جاي إبدو يوحى عن حالك هذا دنسوي إنه إنا إنا يوحى يموري هل جرت تاريخ ردت كان في دون تمرك ليدي انا عم دولة عصوب للسنايا ودير بديلة ما ليس مقعابة يا ليسكي اللي كلاسي دوان قليل اسكت جيمبا والله وبلا نعم انا اقول مسكح مسكح هذا يقول سيدي اوش شقين ايسو الى هاي مسكح هذا ويسي انا نقول كيعب وايا وان سيقراني عددت الوجيهة كي قال لان محاني قال ليسك الله يقرر عقفك نموها القمين سوشال ميديا مالي قراتك مو موكن تركي مالي قراتي مو عاوني وأنا وذا جراني أنو هبل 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 وأنا وذا جراني يعني ما لي قراءة قراءة حتى مو صوب بس جري حتى أنا كو كان صار دقن أنو هلا نقضي هذا حتى سو شهر جريني لمارك وأي ليس كان هالجماعيات كل كو صار دقن وعدت كان واحد وذا جوجان دل إيه دبض بوي وذا جوجان ووحي مع الفو الدفوزية كجرت دل إيه دبض بوي ولا وذا جوجان مركاتي واحد يفو يك واحد كذا دحسن إن عقل بس نسيت الله على مساري oo dadkan shirkan la qabanayeen ina gudi loo maxay looga dhigayo wixii loo dhibe way aqal xumudoodan ka yaabo ah ma waxaan anigu ayaan bilaay midibna in sabab meel bumeerila wa ku horay taxma dhamaan ku waas xalaysa commentiga ilaahay rasuulkiisa shirkan waan ku dhex qashib dhamaantooda maxad xitaan di xilka la qaa maxad xil handi loo maxay dadka la calay masaray dhalinyarta inta ugu fiican aan waan kala garanay inta uu guri doonka سيد آدم فارح يا سيد محمد إبراهيم عثمان عيسى وقلي دونه وأن في قرنا يابا انقري انقري قاطع وحاسو دند وانكس هرجي ذا أنا كرباشي هنا وروح كده حلو دان كده حعيبين والله وبدا حعيبين كده أنا هذا ما حلا يابا ولا آدم فارح يس ولا رجع كلا ما مسؤول كا ولا محي هذا جندة دت كوجي الله الله ينا يقع إسكت دوبن دعوات وتبين واي ايه كقبن واي ايه عاوين واي ايه ويلو واي ايه درف سين واي ايه ما انتا ميت فوقي لفوقي قادن الله هنا حريستادو حتا الله هنا حريستادو حتا واحد يعني الله هنا حريستادو كوة داد كوة قولن كير واي نلاشا يكون نوليين محاي ما كعبها نقاعك قبلا ويلا ماكا وقوها وسي الله هنا حريستادو داد كيس عودن واي إلا إذا ما أنت يوم القيامة حسابين يكوا أنا وحنا نذكر يا مجرد أفكر أنا إذا ما خسرين يكوا ما مي وقت ذا قبرنا يا وقت ذا قبرنا يا وأي واحد آخر لو ما كان هذا يا أنا كمان أنت دبعت ذا بربر كوا حنا أبو عن أنا دي جي كمان أنت بقول بتكسين يعني أنا بقول ده لقي يا بابا وأي ما حد بيكر إن قادنا لقي أنا أتصانو حماس بيسنا والله نعم وحنا نجي يا مجرد وارمد بنخش يا غي السلام وردك نوع عوام بكوض دك نوح على هذا حبي جوحها هي محل باورك كرسيك ما يفهمك دك نا دلجع البك وما جري العقب هو ذي لا عيسى إن لله وإنا إليه راجعون إلى هاي ميلا جوتين ما جو جو كل عجرادس ك الرادس ك كرسي رادس ك إلى هاي نمطس أنت واحد جرتها إذا جيسو وشو الله قرأت برك الله إن دعيسو وحنا نقوض نما دعيسو إلى هاي إذا دا دعيا اللو أن يقفك آمي سنادو دادكي سنو إنو آمي سنادو كوكال صنادو او يرادو دادكاني واد دادكايجي وايا دادك أمتالا يو وكسو جيدو ويان إنو كمتا بيادا لدارانا يو
قفكي أدارتي دقيتيكي أدارتي وزيركي أعطي مقع هذا كتبي أدو كمتالية لكن قدت كوغيبك الشاشاية يصاية وحبوه قبنيني حق راية على عيسى إنه جاهلي يا هرطة إنه جاهلين رقم عيسى وحقو قرطي والله يدت كوغي يصار أضيقى عادة وحا قف كاستباء معام فريبان سوشال ميديا ويكو جلتا دولتا قف كاستباء يساقو حلكي سيلاتنا ديت كوغان وعينو هوساس كلا سعودة وديت كوغا تاقر وكوان العبو بيبو جوغان بي ديت كوغي بيبو يمسنا يابا إنا لله وإنا إله راسين إلهي ماشا جوغ ستين نما جوجيو إلهيو إلهيو نقاق بقوة صدا أمان تلقى كلابا إلهيو عيسانا نومده إلهيو نومده هذا وينو وارد آذن الله علي آذن الله علي آذن الله علي وقيت تاريخ راح يصي صلى الله بروي ولقى صلى الله أنا كنت قعدت كليتنا مركا محايا إذا إلهي وحا مغبر إليا مركا حشر رحا يعني إذا تبني شر أنتو قصي لسا ما بلوضة مايا وحاوتوري إذا وحا يقع عديسي والله حالي طولمانسا ضد محايا سوشال ميديا ولي قد حتى كومنتنا نقصو بحنا عن فرصة نوع عايز كومنتي بنا نقصو بحنا أيال أنا كم حالي إسكال الله يقرأ أبو هالجمال اللي يدو تري واي دي هالجمال دو دونا ويتشكي ساعتك تدر دي وحوي يان صاريك كل ووالد عصري أسان دي محكر والله والله يا رب الله ووالد بكان إلى هاي عافية أنا كم تدبع حالي طوالة يقصو هالي عرن كاسي ميسيج كاسي عادي كم واحد ما أنت ميديا كدح مقدقين دادكي إني دلن يرتي قلبات تسيتي آيوغا يدالكوغا يدالكوغا كتشراني فلالايو انت تضبات كي كالد الشركة baqa dhalinyarta kuma weeri waayo adiga dad badan ba ku daawado wad soo jiidanaysa dhalinyarta wax galbeedka city ka hadlan adiga jira dhalinyarta baq u dir say shirka diri dabe ah oo aayaha wada tashiga ee galbeedka gobolka city say dhalinyartaas uga soo wada qayb gali lahayd waliba galbeedka city dhalinyarta u dhalatay gaar ahaan cunduso adeytu maxaa la yiraahday galbeeds ka soo jeed dadka waa laga marmaan neer ka soo jeedan oo dhasha idagayso warin lugu dulkeenay talada ku haya maxay tahay ninki u dhashay u talin kara ninki u dhashay amdis ninka u dhashay ba u talin kara meesha dal koogina waa inay soo cishadaan wada xaliga waa sheena waa inay iska eriyaan halkoog ku celiyaan dulka waa shayna kiya dar ku wad digayba aan dikaad warilan maran baa dadanku maramad ma kareyno waa xaraan maramu xaga diinta sawmo ogid واي هاد دتر وش وش جهاد ويا جهاد كان ودين تقوب الناسي لكن إلى مرة ما كره تاني ما أنت وجهاد هذا البعض أنا ما كره ما أنت وجهاد قف كاستبا ورحيل أنت وذكر دافتين قف كعليه يا مستقبل كينا كتلنا يوم إنك بوا بجرين يسون إنك قد حجر قلبك كسيتي قد شيء أنت وذكر قف دول كيسة يدد كيسة قطة مقنية أو ما أنت دمير له وين أذكر صعد حشان أو محد قط ديارستان باس كم أنت عندك هابين تو أي جوجان كوي بدل لا وين أذكر تشتت ما يكون قري من جوج صدام كوني مكبر نايز ولا كإمامة ستة إمامة دلقة توري ما أنت لا اسمع دافعي لا كلا دوري ما خير بنقان إن شاء الله خير بنقان إن شاء الله إلى وحنا غبر يا عين إلى ظلمي كقبطه وإلهي خير وصو أن إليو دلكوغي شر رمان إلهي وقبوتيو شر قرهي برشار قرهي تدبنا قاري بارك الله نسكن الرعالي النقطة دكينا ماشا أضايا دواوين إيام حايا دمر دواوين وكل بعطي سنة وحنوشي هذا يعني برلنت عيسى وإنه هو سوء أيغان وإنه واحتران وإنه ضدك نينكي وحيستا وحق هذا وجه ضدك هذا ورسين أقار أن لسك أوريو صدق بحبا للسكايا قصي وضع علي ضدك مصابرة كعي والبرنان كي إلا ذي بيتيفان وين الله عاوي عروتا وين الله عاوي على بعض وحنا كعصنا يا آدم على عليه وجيس وعي إسقى أنت هالعك أو ما أنت محل الآخرة ما ينوح كلا يسوين أيون عم فعل يديك كجرة دركت أيون سقو أنت على عجاي كمانال دلنيرة أو سقى كك محيه كفر فرعون أو محيه كهذا ال محيه فيعن أو ما أنت على سجل سقو ما أنت أنت على عجوا ما أنت قفك عبنا لها نقول لها ما أنت ميل نفر يسلها أيون ما أنت سوشيال ميديا سير دلنيرته
وقعدنا وعده قوي انت معقلي هاي يقولي بحاسد كوني واروح لقاح يقولي والله يقولي ما كانت أنا قلت عاد أنا وركيتي محمد وعاد أنا على لما أنت واقيب رئيس الله يفرض كنا قلت لنا كيف تقول ده هذا الأكسو شال ميديا أنا كل جوجنو ده ده إذا ما أنت يمسك الجوج تدري رفسا وده حد حرقونيس يمسك القلبات كسيت تسلا وده ده حرقونيس ما أنت عاد أنا على لما إنه مقربة إنه صار شال ميديا إنه توقف رئيس هو يده هذا سدان يا سدان ما أنت وارمد بان خوش يا سلالايو جيسي جينا هاد أنا كافي جيكسن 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 وارون تاد وأنو جي مليون لعدة يحول نار بل كورن بل هاي تديق لين عيسى الك كلية يكده قاقلين مركا أوجاس كا يجندريسو ما ده يكون مثلاً مس عن فرب مثلاً عاد أوجي كدلة هبلا عاد بيترع عرضك غجر صارك كدلة عي أورليدي الماء كضاحي نك كارع عي رواي يا نكا قيلي نكا يكون مثل عيسو شبابك عيسو أبا عيسو المهاجو أقوم بو أهان سيدا مانتا أقوم الله قرده جاي الرجي طلقاها ونا نابيان عروتودو أي داد اسكو حيل السارين يو أقوم وهان المهاجو نكا سبابي ويو لها مانتا نابيان عروتودو داد اسكو المهاجو دبركاها كجرة إياسا ونا نابي دون هدي أسعكي ما دين حاوية هادنا دشابير يا قابير كي ولا كي دلي مركا محايا هذا عبركا سيدوه مالا قفقا سيساق على الدمتا حاسد مني دي سيح مانتيس دم بينا وقوق هذا يعني وكما يعذاب سمايسان الجنادة يعذاب تلغوك القرى يا بكا مركا قفقا جنادة دانا يا جنادي سو شقيسان يا حاسد نمو شقبك مالا قفقا دو جنادة دانا هابين كي مركو سيحانين إلهي وحكم مغانقلا ويديستا إنو إلهي أمديستا عفية مسامحة تاها والله ده قف قصته حتى دبنا وعي أفكارنا كهالله ناي على الحمار نقوم هن على شكل نوعي سجى آخر الليل الصوت هاجية ولو يديني سجى موجود تدفع على شكل بكاء وح أنت بدن وح كده عذر بدن يا كجدع على شكل ما كان ليس كده ليس أنا حمار نجمع وح نيل دري واجع عيله وح نيل دري قلنا وديك حال هذا نطلقي أو ميرا كسو جستان عدو غانا غعان قرات يهو معنوكو من نمو أو اسكو دوبان عدو غانا اسكو دفان عفية عدين يمالي وحكا سبا وعيهم اسكو دوبان قف قصد بي اسكي بان محايد وحو سمين اندو دادو عالكين غارينا وحما غارينا غانا غارينا فجبوتي جوغو هل كاس كسو عينا مالك سو درستان دا دقال قري كرين فدبادة جوغي محالة يريس وعينا مالك سو درستان دا دقال قري كرين فالسوشال ميديا كوفي عن وينو السوشال ميديا غساني يدفوزيو محايد قارك اللي توال بالاها يوبدن اي سوشال ميديا غوغرد حموقدان وايو دمسو ترين كاري وادد بدن وحا سوشال ميديا غرد حموقدان ودالكو غي دسكو غو ودمقاي ونفتو دي وجيب وغبا اني العاركو مانت عدو ودغان وحال قمي مانت عفتا دقال كاكحونا يكيد كاللوكتا ايا كادح غران اي مكانو عندان سلالة اسكن نقض عندك عوانا وانك سلامة أنت هذه الرواق وينك هاي دائما تصادق لي محل إذا ده وينك إنك أنتي سمعت ودنا كشيء كنا قرالك وحاله يصادق لي ما أنت أنا جم محل إذا ده عدد يقولي ده ويا ضد بدن ومحل إذا ده أنصه هالجمين محل إذا ده يا ما أنت قدر كيس صوت جلوس يعني اللي يجرب بحاله يودن كل اللي ما يوكم ما أنت كين كار ما أنت كود اللي فعليني وما أنت هنا هذا قال عوالة halka kasii maxadnin waxa tahay halgamayo waayo waxaad maanta tijaabisay tijaabadii ugu horeysay baad dadku qaad waayo qof kastaa wuxuu sil qaaday inuu meel ka muuqan iyo inuu waxba ahayn iyada xalay kala muujisay oo kala cadeeyay waayo qof kastaa wuxuu codanayaa waxba ma tiidi waayo liin oo aan
خلينا ليس كسدان بالا غا ريب واي وقفك ما عرف دكي تجرب يستاقوا استغفر الله اخرنا ليس كسدان بالا واي وقفك ما انت تلقي وديباته كجير غرب جوكسن واي اخرنا ليس كسدان بو غادي الى هاي وحي جعل هي قفك دكي سو ديباتون غرب جوق دينك الهي يا باكل جهاد وي يعني اسغرب يستاقد waa eddo wa ku salaam khair allah ku siiyo geesiyo waa boosina dalinyarta na baruji min nimashir kana waan ka dhaxshagay nin kasta wuxuu mutaysta meesha laga dhaxshagay waa ay ma intu laga dhaxshagay nin kastina likigiisa loo shaqaanaan social media marka taana dano aan qarsada waxay waad ka tahay taqaanaan social media dadka waxba kamaan laakiin qof inta horto go aan bayntoon lambarkiisa waayaan ashahaada loo xugu dhiga aakharan hadaba loo kala hadh iski baadartay sinaasan loo kala hadh wa billahi tawfiq war waxan kuulay salaalayo aad subax bay noo tahay gacaawa fiidka yaan soo galayna haduu ilaahay ilaado marka hayda khair baana ni rajaynayna qulubtiina iyo qalbigiina ilaahay mid ka dhigo dalkiina dadkiina allah maxayda ku yaafacni ga dhigo ciisana allah mid ka yeelo cadawgoona allah jabiyo amin khair baana u rajaynaya dalinyarta ciise war dadkiina u gurmada hada digleedi habliina ay raawradaha ee agoomaha ee naanaabay iyo hooyada mustanaabaysa hada digleedi qadqada isso magacooda ordaysid magacu saaxib wax ma geesiyada inta laabo ciise soo wada maray eeda yar dhageysa inta oo geesi buu ciise soo mar cali kale ee kaga soo bilow taariikhda ila ma maantada la joogo geesi buu ciise laha ila ma faarax bay ku dar waxa la wuxuu geesi ciise laha ku dar ila ma diirana wardi ku dar isma qarisa taariikhdo oo nin kartibeedo halganka meeshu ka galo iyo taariikhda meeshu ka galan bay taariikhdu taariikhdana sidaan buugu joogo qofka maxaad dadkiisa markasta gaar joogo markasta gacantiisa kaga dhici cadow taariikhduna sidaan bay xusi lamana iloobeyna geesiga lama iloobe faarax foras ba maanta ugu dambeeya geesa tolkeen ka baxa waa ka taariikhdana xusi doontaan ilaa ciyaalkiisa faarax maanta nagama dhiman anaga naga dhuntay runan dil isku sheeg taariikhdana xusi doonto geesikasta waa inuu qofku magac ka tago maayo ina qooshka garaacdigo maxaa la yidhaahdaa sida naaga commentiga maxay dadka ku aflagaaday in mada yare maxay wax soo bartay ilaahay jaraad duusiye naagu eddo marka naagaha la yeesaa nacaaye eda laakiin anaku waxaan leenay gadba raggaba ka sarayaan anaku maanta rag maaysane dumar baa meesha noo waday eddo eddo oo magacdoona eddo adiga kuwa ragoo naagaha caaye iyo hablaha caaye iyo hablaha gogoradoog iyo kalsoonidooda ka laalaado ka sheeli maysta ilaahay kuwaas carma ragnima sheegan karaan ragannimo ma sheegan karaan xaaraanti nebigu carimin wallaahi oo billaahi ninka ragga ah gabadh anaku qof bilaa aadana wuxuu yahay ilaahay baa wuxuu yahay ka dhigay qof kastaba ilaahay dabeecad muusli haduu qofkaasi isaga qurux ay la noqotay inuu walaashii caaye la qurux banaatay aanbaa kusii socda aanbaha ka joogsado ilaahay baa isaga kule annagoo halkaaba kaga baxaynimana aflagaadeyn ilaahay inta bugtana ha caafiyo maxaad inta tolnimadu ka go'antay halganka ugu jirtay dadaalka soo gashan dadaalkiina sii laba jibaara common gison baan ileehay ma taariikhda qof kastaba xusi doonto walaaliina isgarab istaaga ha keena caajisina ayda faraha badan ee walaaliin la iscaayeena waa ceeb iyo xaaraan baynagu tahe ilaahay ha laga boqo ha layska daayo waa dar ilaahay annaku qofna uma helinayno qofna maxaad ma garab istaagin laakiin annakaad maxaa qadiyad ahaan iyo ciise ahaanba sharaf dhac bay nagu tahay annakoo iscaayeyna social mediagas isdaba joognahay sidaa buu yidhi allow soga lifeka ani imika qofka ii soo gala haddaan daba joogsadan waayo social mediaga anu markii igu horreysay ma garanayn maadata imika tabniga social mediaga cadowga looga caarsadaan bartay waayo afkayga xitaa xumaan inay kasoo baxdo qof xitaa haddaan xumaan isku hayno dadkaygaan u sheegay inta ii dhowdhow hebelkaasi muxuu igu haystaa maan odhan maxaan ka haystaa waayo doqonnimo iyo kolkii horeytada ay qofkii social media maxaa qofkaan ishayno inaan social media usoo fadhiisto hebel saabu iga yidhi inaan idhaahdo
والله بلا دبان حتى عندنا عدين حتى دبان وقوم مني عيد والله وحاول دون عنده قف عن سوسة من لقمة يا بينا حتى إني أدرسين عن قف على الحماس بينا إن السوشيال ميديا قال لقد احترم وقت حاضر كانوا صلى الله كوس مني سياسي عادي يا بني تمام لا معايا ما هي قفة ولا الكي أو حاجة وحرب لأن طلب لأن هاي جود بالمعيشة ما وحي ولا بقفة استغاشي أو استدرتوا وإيش يذكر وابن كارنا وتعدي أنا كنت محاديين ولا لا إله ده عندنا أنا جاي الحمان يا أمي سنة عمر كده متين في عنا تاجرتي أنا نوع على الحمان هو هين بيجي عندنا لا قاعد وعندنا قصدة ولا على سكدر أنا سكوت أنا ده هو الدرام هو ده فنان كيم وفوزمنا لسه بيجو